xaalado isa soo tarayay ku dhawaa 82 gu oo ay shirqooladaas maleegnaayeen oo maalinba ay dad ku dhacayeen oo saraakiil baa loo maleegay aqoonyaha fara badan culimo dhalinyaro haween intaaba shirqooladaas maleegnaa ee daadsanaa hargeysa ilaa iyo looya caddo shirqoolada daadsanaa dad badan ayaa ku daatay oo aynu ognahay oo diiwaankoogan aanu hayno marka inta haddaan kaga sii gudbo aanu ku soo siqo arrintan maanta qoyan suldaan abshir ducaale sidaan hore u sheegay waxa uu ka mid yahay haldoorka ama bermageedada gobolka awdal xariggiisana waxay cambaar ku tahay guud ahaan 2 milyan ee qof ee gobolka awdal iyo gobolka waqooyi galbeed gaar ahaan degmadiisa gabeley degan ayaa cambaar iyo fadaxad ku tahay sababtoo ah bermageedada salaadiintu ama duubabku waxay qayb ka yihiin 7 bermageedo oo ay soomaalidu ku gabraarato oo aan loo dhaafin dadka suldaanka waxaa keliya ee lagu xiray ee loo haysto waxa weeyaan waa isaga oo ka hadlay xaquuqda iyo xaqdarrada lagu hayo gobolka awdal gaar ahaan macdantiisa iyo maguuraanka arrimaha maguuraanka ee gobolka uu leeyahay weeyaan waxa lagu haysto oona loo daba socdo haddaba dhowr qodob oo kookooban ayaan isdul taagi doonaa dhowaan waxaan la socnaa magaalada Borama waxaa yimid nin ku magacaaban wasiirka macdanta maamulka Somaliland wasiirku waxa uu isugu yeeray sida aanu warka ku hayno horeyna aynu u sheegnay dhowr ka mid ah salaadiinta gobolka salaadiintaasi wasiirku wuxuu u soo bandhigay in ay jirto in buuraha awdal la doonayo in macdan laga soo saaro macdantaasina uu weliba u sheegay halista iyo dhibaatada ay bey-ada ama bulshada iyo noolahaba u keeni kartan uu u sheegay waxaa kaloo u sheegay macdantaasi soo saaristeeda in ay qayb ka qaadan doonaan shirkado maxalli ah oo gudaha laga leeyahay haba u dheeraato ama ugu xoog badnaato shirkada la yaado Roble oo saldhigeedu yahay magaalada Burco branchkeeda ama qaybteeda kalena magaalada Hargeysa u yahay wasiirku waxa uu salaadiintu u soo bandhigay soo saarinta macdantaas dhibaatooyinkii waxyeelada ay bey-ada u leedahay iyo inay ogolaadaan in mashaariicdaasi ay fulaan sida ugu dhaqsaha badan sida aan wararka xog-ogaalka ku hayno suldaan abshir ducaale waxa uu ahaa dadkii ganafka ku dhuftay ee diiday in arrintaasi ay ogolaadaan salaadiinta suldaanku waxa weeyaan waxuu ka mid yahay salaadiinta farakutiriska ah ee keenada maamulka Hargeysa diiday waxaynu ognahay tan iyo maalintii lagu dhawaaqay maamulkaasi laga soo bilaabo xilligii hoggaanka ayaa la naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Ciqaal waxaa kusoo xigay Daahir Riyaalo Kaahin waxaa kusoo xigay Siilaanyo maanta uu Muuse Biixi joogo waxaa jira salaadiin qarin mayno iyo odayaal iyo siyaasiyiin keena la nool ahaa oo keenada ku jiray waana ayaan darro in 82 sano in qof uu keena lagu haya ama dee xakamo lagu hayo oo uu diyaar u yahay oo ina Ciqaal markuu joogayna uu keenada ogolaa markuu yimid Riyaalana inta laga saaray keenadii mid kale oo cusub loogu xiray markuu Siilaan yimid haddana mid kale lagu xiray maantana haddana ogol in mid kale lagu sii xiro suldaan Abshir waxa uu ka mid yahay dadka keenadiidka ah ee diiday in keenadaasi qowlalada lagaga xiro dabadeedna waxa uu yiri arrintaasi in kama soconayso meesha ka timaadeen ku noqda halkaasi waxaa la sheegay inuu wajigabax wasiirkaasi kala kulmay halka salaadiinta kale anoona hebel iyo hebel oranaynin ay la carareen ninkii wasiirka ahaa iyagoona ka filayna suldaan Abshir inuu gaashaanka u daruur doono aragtida uu soo bandhigay habeenkii waxaa nala sheegay in hotel soo seexday subaxina halka uu ka holeelay waxaa xigay in haddana dhowaan magaalada Borama uu yimaado mudane Cabdiraxmaan Seelici madaxweynaha Soomaaliland isaga oo isugu daray hanjabaad iyo daadafeyn qaybo ka mid ah kuwa maamulka awdal gaar ahaan meeyarka waxaa marka dad badan ay isweydiinayaan maxaa kulmiyey imaatiga mudane Seelici magaalada Borama iyo xariga suldaanka maadaama suldaanka uu diiday in macdantaasi la qodo una diiday maxaa kulmiyey marka guuxa bulshada iyo shacabka ma yeeraanka noqday ee dhibana la noolka ee awdal ku nool waxa ay tabantaabinayaan ama ay sheegayaan inay fari ku godan tahay madaxweyne ku xigeenka madaxweyne ku xigeenka markii uu joogay magaalada Wajale
oo xariga ka jiray iyo arrin halka ka jirtay iyo xariga suldaanka oo darrad ahay waxa kulmiyay ayay shacabku isweydiinayaan taasi marka laga yimaado haddana waxaynu ognahay isla maantadan in xariga suldaanka magaalada Boorama xabsigeedu uu ku jiray lagu ogaa in magaalada Hargeysa ka yimaadeen gawaari gaashaaman oo ilaa 4 ilaa 5 gaari ah oo ciidamada u tira badan oo nooc loo yaqaan RRU-du ay yimaadeen magaalada Boorama halkaas oo suldaanka si xoog ah oo joojoob oo qasab ah ay kala soo baxeen xabsiga uu ku jiray dabadeedna dad badan oo magaalada Boorama ku nool oo dhalinyar u badan iyo haween ayaa sameeyay dibadbax iyo mudaharaad dibadbax iyo mudaharaadka sida nolosha sheegay hadda aan la socono waxa ku dhaawacmay dhowr dhalinyaro ah oo imika isbitaalka magaalada Boorama lagu dabiibayo arrintaasi marka halka markii xaaladu marayso waxa weeyaan bulshadu marka la doonayo in la marin habaabiyo waa in indhaha laga tuuro indhaka tuurka bulshada awdal waxay noqdeen sidii la ogisidii oo markuu libaaxa mid qaato inta kalena ay daawato oo isku daawanayso inta la laysanayo ama laga idlaysanayo hilbaha laga feenfeenanayo lo'dii ama dibigii ama sacii hadda iyaga isagoo noola halkan taagnaa magaalada ama gobolka awdal waxaa ku nool dad lagu qiyaaso ilaa 2 milyan oo qof waxaa ku nool ilaa 500 oo kun oo gaashaan qaad ah waa caab iyo fadeexad in maalin waliba hal doorka sidii doona laga yeelo hortooda lagu xiro lagu baahdilo birmageedadan heerka la gaarsiiyo waxaan markaa aan doonayaa inaan barnaamijkan gaaban aan kaga faa'iideysto laba arrimood oo mid ay tahay xaaladda maanta ka taagan gobolka awdal waa xaalad aad moodo inay isa soo tarayso yacnii cagajuglaynta iyo caburinta iyo awood u sheegashada inay isa soo tarayso gobolka awdal waa gobolka keliya ee ka maagay ama ay ka laga sifeeyey ama ay dibadda ka joogaan dadkii wadaniyiinta ay u dhashay inay hogaamiyaan waa gobolka keliya ee 18 gobol ee soomaaliya marka laisu geeyo gobolka keliya ee aansan hordoorkiisu ka shaqaynin weeyaan gobolkani gobolka awdal waxaa la abuuray oo la sameeyey dad xaalad abuur ah oo lagu tilmaamay qaarna siyaasiyiin qaarna lagu tilmaamay odayaal qaarna lagu tilmaamay aqoonyahan dadkaasi waxa ay tabantaabiyaan ama ay si ula kac maalin walba u abuuraan xaalado ku salaysan in la kala dhirdheeyo ama la kala faquuqo ama la kala qaybiyo awoodaha mujtamaca gobolka awdal ayay maalin walba la soo taagan yihiin nidaamkii ama maamulkii yimaadana waxay u yihiin hayin iyagoo u dhagan nugul oo u diyaaraa in tala kasta oo loo soo jeediyo ama arrin kasta oo la soo gudboonaado maamulka Hargeysa in ay xambaaraan oo ay weliba sida ugu fudud uguna yacni hawl karsan ay bulshada ugu qaybiyaan waawayda iyo suntaasi waxaynu ognahay gobolka wuxuu la daalaa dhacaya masiibooyin dabiici ah oo dhowr sano isku xiga soo gaaray kuwaasi oo isugu jiray duufaano iyo abaaro iyo hawlo kale oo dabiici ah oo ay keenaan daadadkii dambe iminka soo rogmaday gobolku waxaa lagu tilmaamaa mararka qaar inuu yahay gobol aad u ayaan badan oo Ilaahay uu ku manaystay degalka uu ku yaallo quruxdiisa istaraatiijiyadiisa iyo habsami u socodka ama hab u noolaanshaha bulshada ku nool inuu yahay gobol aad u ayaan badan docda kale haddana markaa iska taagto waxaad arkaysaa inuu gobolka aad u ayaan daran yahay oo uu ku dhacay waxa loo yaqaano goblan hogaamineed amaan oran karayo waxaa ku dhacay abaar dadeed abaarta dadeed waa hogaaminta jarabaxsan ee min dhaqan iyo siyaasad iyo dhaqaaleyahan leh oo kaa gobloma gobolkani waxa uu noqday gobol la nool urkutaalo iyo urugo iyo cabasho iyo yuasho iyo tabasho calool olol iyo yuasho iyo tabasho iyo calool olol gobol la nool ayuu noqday dharaartii baridaba ama dhaarmaalintii waagii baryaba waxaa layidhi waayihiisa leh waxaad arkaysaa shacab ama wajaala ka cabanaya ama looyo cadda ka cabanaya ama joogo meesha loo yaqaano cabdigeedi
ama caada iyo agabar jooga ama bus iyo ilmaha ka cabanaya ama gudaha boon iyo xariirad iyo garbadada ka cabanaya muusanooga iyo cabashadaasi bulshadaasi marka la isu geeyo oo loo isku soo xooriyo waxay salka ku haysaa shakhsiyaad kooban oo gobolkan u dhashay oo diyaar u ah in bulshadooda loo xakameeyo oo loo dhufaano loo cisilgeeyo iyagana ay maalmo sii noolaadaan oy maalmo ku sii baraaraan shilmaadka yar iyo aragtida yar ee gaaban ee laga soo xawilaya magaalada Hargeysa. Gabagabadii barnaamijkayga waxaan baaq u dirayaa salaadiinta kale ee gobolka u dhalatay ee marka iyaga guduhooga ay wax kala tabanayaan bakooradaha sidaa u lula oo cimaamadaha sidaa u walfiya oo sida fiinta uga qayliya waxyaabaha yar ee guduhooga dhex ka dhexdhaca oo ah kuwa ay keenaan nolosha iyo bey-ada dadka meesha ku wada nool waxyaabaha ay keenaan dadka marka ay dhacaan salaadiinta inta bururka soo qaata iyo ula waaweyn soo qaata iyo cimaamadaha ee sida fiinta u qayliyo ayaa waxaan baaq u dirayaa in ay ka hadlaan arrintan foosha xun ee iyaguna qaybta ay ku leeyihiin waxaa layidhi qaydkiis loo xidhyo adiguna soo qoyso waxa weeyaan risqa ilaahay baa bixiya noloshuna waxay ku sidkan tahay hadba sida aad adigu isu badbaadiso dad badan waxay u qayldayaan salaadiintu mishaar baa la siiyaa ama waxa weeyaan waa dad howl u darban waa dad ma taqaanaa nabadda ka shaqeeya waxyaaba noocaasa u qayldayid ma laha qofka dhaqaalahan la siinaya suldaanka awdal joogo ma ahan dhaqaale laga keenay meel kale ee waa canshuurtii isaga gabadhii uu suldaanka u ahaa hooyadu suldaanka u ahaa aabihii xamaaliga ahaa inankii kaariga ahaa hooyadii kabarka jaadka iibinaysay lacagtii laga qaaday weeyaan mishaarka la siiyo suldaanku marka waa in uu dareemo dhaqaalaha la siiyo weliba loogu goodiyo oo weliba loogu goolaaftamo inuu ogaado in isaga dadkiisa laga soo qaado salaadiinta marka waxaan farayaa dhallinyarada waad dabarteen oo waad seetayseen oo laba diblaad u xidheen 28 gu ayaad dhallinyaradii awdal asaagood iyo fucood aad ka reebteen idinkaana laydiin soo dhex maraa ma jiro nin reer Hargeysa ah oo inta yimaado wuxuu doono gobolkan ka sameeyo ilaa inuu idinkiin soo dhex maro mooyaane salaadiinta waxaan farayaa dhallinyaradii dabarka way goosteen xargihii ama seetadii isdhaafkaad u xidheenna way goosteen maanta wixii ka dambeeyana waxay diyaar u yihiin inay iska kiin hor wareejiyaan inta marka aysan taa dhicin inta waxaa la yidhi nin weyn ayuu waraabo cunaaye inta aysan taa dhicin waxaan farayaa salaadiinta inta damiirku ku harsan yahay ee hablooha ay dhaleen u naxaya ee wiilasha ay dhaleen u naxaya waxaan farayaa inay ka hadlaan xarigan xaqdarada ah ee suldaanka loo geystay waxaa kaloo na ognahay suldaan kale oo ka mid a salaadiinta ugu awoodda badan gobolka suldaan abuubakar cilmi wabar inuu isagana ka maqan yahay dagaalkiisa oo habeen iyo dharaar dhaqaale lagu raadiyo oo siyaasad lagu raadiyo oo odayaal kaloo idinkeeda ka mid ah loo adeegsado isagana inuu maqan yahay waxay ka tahay qayb iyo fadeexad iyo ceeb ayay qaybta aad duubka aad wadataan ayay iyaduna qayb ka tahay in marka aad ogolaataan in raggii asaagiina ahay ee garbihiina ahaa ee agtiina ka doobiyi lahaa ilaa waxaa la yidhi geesi il buu diriraa geesigu il buu diriraa geesigu waa inuu haysto garbo ag jooga oo la heelan oo wax la fahmi karay waa inuu haysto salaadiintaasi suldaan abshir iyo suldaan wabar waa salaadiin garabkiina ah oo intii aad oran lahaydeen eed ka maagteen ama aad wax kale ka doorbideen idiin yidhi marka waa inaad difaacdaan labadooda hadday meesha ka baxaan waxaa ku soo xigo waanu naqaanaa suldaan hebel baa ku soo xigo suldaan hebel ayaa ku soo xigo suldaan hebelna waxaa laga dabageeyen suldaan abshir mid kale haddana ku soo xigo marka magac suldaaneed gobolka awdal kama hana qaadi doono duubna kama hana qaadi doono hadduu ilaah yidhaahdo haddiina taa ka gilgilan taa waxaan kaga gudbayaa baaqaan u dirayo dowladda federaalka soomaaliya ee madaxdeeda mudan maxamed cabdullaahi farmaajo iyo mudan xasan cali khayre iyo dhammaan labada gole ayaan baaq halkan ooga dirayaa waxa weeyaan dowladda federaalka soomaaliya
gobollo gooni ah oo ma ahan dowlad. Dowladdu waxay dowlad u tahay 18 gobol, hadba inta is-ogal ee is-raacday ee markaa wax abuuratay ama hal abuur la timid ayay dowladdu hoggaamisaa oo ay dowlad u tahay. Gobolka Awdal waxa uu ka mid yahay gobolka Waraabo, dadka Waraabo u taaga laga dhigay ee dadkiisa iyo miisaankiisi iyo martabadiisi iyo qiimihiisi iyo Soomaalinimadiisi daleedda la dhigay ayuu ka mid yahay. Shacabka Awdal waxa ay la daalaa dhacayaan arami iyo uur ku taalla kasoo gaadhay kun qarni difaaca ugu jireen Soomaalinimada. Waxa ay ku waayeen Soomaalinimo dhul badan oo ay ka talinayeen waaye qaarkood. Waxa ay ku waayeen Soomaalinimo xaanado badan iyo geesiyaal badan ayay ku waayeen. Dowladda federaalka ee maanta jirta ee ummadda Soomaaliyeed hoggaamisa waxaan ugu baaqaynaa haddaynu nahay bulshada gobolka kasoo jeedo in ay dowladda ay ka deyso inay ka sii jeedsato ama ay dhabarka u jeediso shacabka galangalaya ee gobolka Awdal ku nool. Waxaan dowladda kale oon faraynaa in ay soo gacan geliso ama soo gacan togleyso xaaladahan cakiran ee gobolka Awdal ka jiro. Gobolka Awdal waxaa kale uu tabayaa adduunyada lama arag geel ninkii lahaa geel ninkii laga dhacay inta laga leexdo nin kale la weydiinayo leeyahay war geeli hebel baa la dhacay war naga sii. Waxa weeye waxa la yiraahdo waxa wada hadlaya Soomaaliya iyo Soomaaliland. Wadahadalka Soomaaliland iyo Soomaaliya ma noqon karayo mid miro dhala ama najaxa inta Awdal iyo Sanaag iyo Sool ay ka maqan yihiin mid najaxa marna ma noqon karo. Gobollada waqooyi ee 5 gobol ee Shakaalan ama la isku oran jiray British Somaliland dadka wada degan ayay talada ka wada go'daa. Dad gooni ah taladu kama go'do. Dowladda federaalka dadka reer Awdal waxay gashadeen abaal badan bay gashadeen. Dadka reer Awdal waa barbaariyaal, waa kacaamiyayaal, maskaxda iyo garaadka ayay dadka ka kabaan. Waa dad dhoofiya aqoonta. Abaal bay gashadeen dowladnimada. Dowladnimada abaalkii la gashaday waa in lagu soo celiyo, bulshada waa in lagu soo celiyo. Dadka waxay u baahan yihiin scholarship, u baahan yihiin waxay u baahan yihiin layli sarkaal, u baahan yihiin waxay u baahan yihiin in laga kabo dhaqaalaha iyo kaabayaasha maguuraanka in laga kabo ayay u baahan yihiin. Dowladda federaalka markay intaa ayaa iyadan la leeyahay. Waxaan ugu dambeyn ka hadlayaa oo baaq u soo jeedinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee meel walba joogta ee wax ku baratay gobolka Awdal, gaar ahaan jaamacadaha Camuud iyo Eelo ee daafaha dunida ku kala filiqsan ama gobollada waddanka Soomaaliya ku kala filiqsan, inaysan ilaawin wixii wanaagii iyo himiladii iyo sharaftii loo soo xambaariyey ee bulshada Awdal ay u soo xambaariyeen, inaysan hilmaamin oo iyaguna ay baahiyaan dhibaatooyinka ay ku soo arkeen ee xagaldaaca iyo docodocinta iyo garbaxeelka lagu hayo bulshadaasi, in iyagana ay halkaasi ay ku baahiyaan ayaan iyagan farayaa oo ah mid codsiya. Gabagabadii, haldoorka gobolka u dhashay Awdal waxaa inta badan lagu tilmaamaa inay arrintoodu tahay un inay ka hadlaan marka xaaladu taagan tahay ama dhiigga uu qubanayo. Haldoorku wuxuu u baahan yahay inuu haldoornimadii soo istaago, inuu moos samaysto, in dhibaatada maanta soo socod midda ku xigto uu moos ka sii samaysto. Waxaa loo baahan yahay in kacdoon dhab ah haldoorka dibadda ku nool iyo gudahaba ay la yimaadaan oo ay ka baxaan cidda ay ku hadlaynayaan, cidda aad ka cabanaysaan haldoor hadaad tihiin oo aad ka cabanaysaan oo habeena dharaa aad ka cabanaysaan ayaad haddana waxaad u hibaysaan inaad iyaga ku hadlaysaan inay xal keenaan. Ma dhici karayso, xal ma keeni karaan. Ninkii isaga dhacayay ee dilayay ee xirayay ee basaasayay xal ma keeni karo. Xalka idinku idinku xiran yahay. Gobolka idinkaas kale waa inaad lagu noqdo gobolka, waa in xal dhaba la keeno, waa in bulshadan aad u arrimisaan, waa inay gobollada kale ee Soomaalida ee Jiibta iyo Jaanta la helaan. Intaa ayaa iyagana leeyahay. Barnaamijkeenni gaarka ahaa ee aan ku soo qaadanaynay ama kaga hadlaynay xariga Sultan Abshir Ducaale ee xaqdarrada ah iyo mudaaharaadka iyo arrimaha gabootfalka ka socda gobolka Awdal, intaa ayaynu ku soo afmeeraynaa. Wixii tala iyo tusaale waxaad noogu soo hagaajinaysaan Airo TV gmail@gmail.com. waxaan idinkaga tegaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.